ku bilow wax kasta bishinkaa leh kana mahad celi wanaagyo kasta oo hesho ka toobadkan inta aadan dhimin ka hor dhammaan kasta iyo dembi kasta bar carabkaaga xuska alle inuu ku xirmo u noolow si kale si kastoo darajooyinka adduunka meelo sare u haysato ha isu bedelin si ay dadku kuu jeclaadaan ahow qofka aad tahay waxaa ku jeclaan doonaan dadka saxda ah loola cadday xitaa haddii uu qalbigaada murugaysan yahay si fududa ku nicin dadka qaladaad ay kaa galaan darteed ama iyaga oo aan samayn wax aad samayso ama aad u fikirto sidaa uga fikirto waxaas cun khudaar iyo furuud cad biyo badan si jirkaada wax ugu wanaagsan oo aad heli karto si uu uga shaqeeyo tiisa ugu wanaagsan cafi dadka kale qalbigaadana ha ku haynin godob ha ku fikirin inaa marnaba argoosato noqo qof dulqaad badan goortii aad xiriir qof la wadaagto ku dhaqan saddexdan heer been ha sheegin ha qiyaamin qofka ha samaynin ballan aadan fulin karin markaas samee maalin kasta jimicsi joogto ah ha ka caajisin jirkaaga ayaa ku mahadcelin doono